عبد القادر هیمان ورسم گودم یه هکود دیده کمیشن که دروشون که دلک چموریه د سومالیلان و وقتی حاضر کنی ور بهین تا کلا هضلی گوده ها حرون تا کمیشن که دلک چموریه د سومالیلان ایا شعب وینه ها چموریه د سومالیلان و کو باقی نیستی چیان اسلام رها تا سینه ایلالیه نمه که گوده دلکا وحانو دد وینه های شعب که سومالیلان دو سو چیدی نینا مرکو هاره کمیشن که دروشون که قرن کو اینه ایس او سو دماتی بدن که ده گوالادی tiradii lagu waday ee la tirinayay codadkii lagu dhiibtay isniintii soo aan soo dhaafnay aan waa mid Ilaahay loogu mahamdi noqo waxa halkan aad ku arkaysaan afar commissioner shanaadna uu soo galay marka waxa naga maqan laba commissioner oo iyaguna bari subax soo galaya si aan say hawshii lagu soo maxayday dhawaatay waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan markasta ku celiyeynaa hal la istajiyo weli waxba nagama soo bixin anaka wixii soo baxana waad helaysaan Cabdiqaadir Iimaan warsame gudoomiyaha guddida commissionka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay hadalka soo yeeray mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani uu qaabilsan commissionka doorashooyinka dalka kuwaasi oo sheegay inay jareen xidhiidhkii ay la lahaayeen commissionka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland lamarahaataasina ay soo lugeen habsami socodka tirinta codadka doorashooyinka dalka Cabdiqaadir Iimaan warsame gudoomiyaha guddida commissionka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa uu sheegay in xisaabta qaranka ay u furan tahay inay keenaan wixii cabasho ay qabaan isagoon arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri mid kasta oo ka cabanaysa xisbi kasta oo ka cabanaya anagoon weli natiijadii soo saarin xisbi kasta oo cabasho qaba cabashadiisa waan u dhag furaynaa si aan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay loo wada tashan jiray waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta albaabadeeduna way idin furan yihiin inaad keentaan la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu soo nimaadno ciddii cabasho qabta dadweynaha waxaan u sheegaynaa in la istajiyo uma baahnin waqtigan inuu weeli naga dhinto waxaynu u baahannay inaan wada tashanno waxaynu u baahannay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay inaynu natiijadeedana wada sugno weli commissionka kamay soo bixin ilaa laysu yimaado natiijooyinka degmooyinkii la keeno gobollada lagu soo xareeyo halka lagu soo xareeyo markaasu maynu natiijada sheegaynaa wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah diyaar baanu nahay inaanu xalino diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta waxaad ogtihiin doorashadanu ina doorasho casri ahayd waxaad ogtihiin ina doorasho maxayde la adkeeyey ahayd systemkeeda iyo habkeeda waxaanu markaa faraynaa ama u sheegaynaa saddexda xisbi qaranba inay ku kalsoonaadaan oo kalsoonidii ay hore noo siiyeen inay ku wada shaqaynaynay ay kalsoonideedii halkaa ka sii wadaan waxaanu kale oo maqlaynaa ama laga soo daayay TV-yada qaarkood in la leeyahay waraaqo maxayday ku subasha ama waraaqo saayida meel laga helay oo TV-da lasoo dhigay taas waxba kama jiraan waxa nooc kasta ha noqoto waxba kama jiraan lamana arki karayn labana maxayday daabacan karayn labana maxayday furjir karayn taa waxaanu ka qabnaa dacwaada sharcigaananu ka qabnaa hadday annakana fuushanay ina maxayday sharciga loo mariyo haddii qofkii keenayna ka harimayno sharcigaanu marinaynaa qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjargareeyey wuxuu ku gafay qaranka wuxuu u gafayna dadka waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay markaa taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn waana kama hadhaynay waanu la tiigsan doonaa maxayda sharciga وحرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.